wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in saacadihii ina weedaartay uu dab xoogan u ka kacay suuqa weyn ee ku yaala magaalada Jowhar kaas oo saameyn maaliyadeed ku geystay goobaha ganacsi ee ku yaalay suuqaasi laamaha amaanka ayaa waxay soo tabiyeen in xaaladda ay haatan degan tahay inkastoo uusan jirin khasaare nafeed hase yeeshee waxa barbar socday khasaare maaliyadeed oo soo gaaray goobaha ganacsi ee ku yaalay suuqaasi si dhab ah looma oga waxa uu ka dhashay dabka kaliya waxa hadda dadaal xoogan lagu sameeyay sidii loo xakameyn lahaa dabka xoogiisa inkastoo tukaamo dhowr ah uu saameeyay ganacsiyadii ku yaalay oo uu dhuldhigay dad u badan ganacsatada suuqa iyo kuwa dadka deegaanka gaar ahaan ka agdhow suuqa ayaa sameeyay isku day xoogan oo ay ku daminayaan dabka waxaana ay adeegsadeen biyo iyo carro si ay u baqtiijiyaan dabka oo si xawli ah u gubanayay isla markaana ku socday suuqa intiisa kale waxaa ka gubatay saddex makiin qolalka anaga aan leenahay saddex makiin aa ku gubatay gurgan xalaashayna anaga meeshan maanta waxaa ka dhacday masiibo la soo koobi karin xilliga uu suuqa gubtay xilligiisa kale la taagan yahay guryahayna anaga waxaa ku gubatay saddex makiin boqol looro sisina masiibo rabaani ah oo ilaahay cirka ka keenay oon anaga aan ogayn waa ka gubatay saddex makiin qolalka anaga aan leenahay saddex makiin aa ku gubatay gurgan xalaashayna anaga iska lahayn saddex makiin aa ku gubatay boqol loor oo sisina iyo saliidii oo dhextaalana waa nooga gubatay iyo maankaalkii laba sano la shiidaayay hanti iyo ku gubatay ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaaran ku baaba'day waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo khaasatan suuqa loo yaqaano aafbakaale waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay waxaan rabaa ilaahay inuu dhibaatadaas u boordheeyo runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey gurmadka sida hagarlaanta u baxshay u weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdi ee dad badan sisin ay gateen sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed lacag badanaa meeshaan ku jirtay dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii oo maanta oo ka gubatay hantidoodii oo ku khasaartay waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad intii joogaan intii dadkaan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa oo dadkii la caawiyo dabka ku soo kordhaya suuqyada Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay aad u kordhay kaas oo khasaarooyin kala duwan u geysta goobaha ganacsi uu sida gaarka ah uga kaco dabka inkastoo gawaarida gurmadka degdega aanay mararka qaarkood si dhaqsi ah ku soo gaarin dabka goobaha uu ka kacay dabka Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho